السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة عشان أكسرنا ما نسحبته سهر وصوشاقني وحاربنا بطن نامشان صوريقنا بطن كاس مركة كل قلسي إن موضل كي وصابح مركة بطن كي هارت صوريقنا وحسمين لنا بطن كي وحاديق دونا تابل كا H1 كوز تيسا وحاديق دونا بطن بطن كي كديب وحاري دونا كديب وحاديق دونا add new user I'm a student to help that whatever kadib class aku dareena waxa la leeyahay class dash btn btn dash success success kan waa color key cagaarka aha for now hada je greeno refresh here we go okay kan markii ina dhinacaan dhigna daarabno waxa ku dareena class of float left la dhahay I think this an qaldanin float left and right I don't know ina amilik ina dhigaraba حسنا جينا انو شخين دونو اوكي اوكي فلوت اف رايت دان انا اي ثينك انساس ايد بيسكلي كوركا ما حسوستو حنه هنا تكستي رايت اي ثينك خلاص ما عينو جيلي Okay, so style ra kudari doona for now mesh has ka yaalo dibalahan waxa samayn doona margin yar margin 1 refresh so still here we go so haraba marka markii batankan click loo sii marka model inuu soo baxo modelkaas waxa ku qornaan doona marka modelkaas waxa ku qornaan doono ama information key ardayga laga xareen laha ama user ka laga xareen laha ay noqonayaan saxalisa ogeydeen form aan sameeyay form kaas hadiba u sameeyay doona si qorshaha oo la qabsano waxa raa marka modelkii horta inaan soo sameeyay modelkaas waxa tagi doona bootstrap ka tagi doona official website keda meesha hadda ku laabaneena bootstrap.com nice oops kan waa bootstrap le qorm linki ugu horeeyo a galeena get started aan leenahay kadib meeshaan karaadi model core okay model maga qorto okay model nesante amena yes mujid model swakwan bob abyar subhay marka intaana soo kooba ama live deem hada fiiriso mujida click marka si button nooca waxaan rabnaa model nooca inuu soo baxo rabnaa marka waxa sameynaa basically intaana koobiyisana waxa imaana qaybta hoose table hostiisa ayaa ma row ga dhexdiisa dhiga kara ama hoosa dhiga kara meel shaarta geedi malan ka siyaan sameynayna bisa for now inta ina xaqiijiya raba waxa u baahan waxa waye model class kan koowaad ina horta ku soo darno model dialog model content model ku xulay header header kiisa marka meesha waxaan qoreynaa user info oo kale user oops what's wrong user info oo kale kadib meeshaan close waxa waa wax dhimalaan model body ga meeshaan ku soo bixi doona dhimalaan kana waa save changes ki waxyaali marka meeshaan dhex dhigi doona information keenay body gaana dhex dhigi doona laakiin for now ina ka shaqeysiinaa rabnaa bis waxa kula wanaa marka meesheeda waxa raa marka click marka la siiyo modelkaas inuu soo baxo raa seel uu sameeyna marka arinkaas waxa tagi doona marka waxa u baahanahay faylkeena hadda u baahanahay waxa u warna fayl cusub oo javascript ah main.js kadib faylka inta ku soo xiri doona waxa dhigi doona dhamaan hostooda dhiga si aan oo override gareeyo waxyaalaha u baahanayna hadduu jiro waxa dhigi doona script src waxaan dhigi doonaa main.js waa faylka hadda aan sameystay kadib meeshaan aan imaan doonaa waxaa marka rabaa inaan inventory inaan ku xiro batanka qof click la siinayaa waay waa batankan waay abay add new ga waay marka id aa u sameynaysa aan ku aqoonsado waxaa leeyahay add new something like that intaas bis control copy aan ahaa waxa imaanaa faylkan waxaa leeyahay qofkaas soo qaborto hash id aa lagu aqoonsanayaa soo dot marka event click ama on waxa harta dhe for now kana ku soo koobsana click marka la siiyo kadib waxa dhidona function kan wa callback function kadib waxa dhidona
si hal mar aan console kusoo daawacinay wax dhacayaan clicket oo kale. Nice. So refresh hadhaha F2 alifa hadhaha saa u aragno console ka. Okay, aan soo dhibay a little bit. Kadib marka click siyo, you see, clicket aa loo. Nice. Modelki marka si loo soo bandhigaa marka. Waxaan sameynaynaa marka modelka naftirkiisa horta inaan soo ogaano waaye aqoonsigiisa. Ilaa qofka in aqoonsi u helo waa muhiim. Saa u jeedid class model aa qoran ID aa u sameynaa marka. Waxaan leeyahay asigana ID, waxaan leeyahay student model something like that. Waxaan u bixi dhimma lahan. Waxaan dhihi doonaa student model. Okay. Kana marka aqoonsan doona waxa leeyahay marka meeshaan imow function ajir marka la isticmaalo console ka waan tiri doona waxa leeyahay soo qaban ninkaas ID ga lagu aqoonsanay model ku aqoonso dad waxa jira marka function la dhahayo model modelka marka laba shay uu qaataa ima show ama hide marka aan soo bandhigno waxaan dhahaynaa show marka aan qarinno waxa baasina hide waxa sheegaysa modelka ID giisa oo kan ah inta aasiisa ay asinayna ID ga kadibna model aa u baasina show aad idona soo bandhig now marka idin noo shaqeynaysa aragno okay refresh so add new student here we go nice you can see click markaasina formkiyana soo bax marka meeshaan arabnaa inaa ku soo bandhigno informationki xalay aa soo bandhigeynay ama shalay aa soo bandhigeynay oo ku saabsanaa cashar ka horeeyay formki ID gi name ki wixii aan ku soo bandhigeynay meesha inaa ku soo bandhignaan laga rabaa okay nice next video ayaan galeynaa shaqas oma sentin bye for now.